sheekana wuxuu yidhi asalaamu calaykum shaykhow, waxaan ahay nin suuqley ah, waxaan gadaa t-shirt funaanado sawiro leh, waxaan ka soo gadaa gaalo, waxaan ka sii gadaa gaalo kale, ma ka shaqaysan karaa funaanadahaas sawirada leh? Su-aasha si guud haddii loo dhigo macnaheedu waxa weeye, dharka sawirada leh ma laga ganacsan karaa? Waxaase ka horeysa ma la xidhan karaa? isticmaalkiisu hadduu bannaanaado, sida qaalibka ganacsigiisuna waa bannaananaya, laakiin haddii isticmaalkiisa la diido, markaa ka ganacsigiisuna waa raacaya, uma bannaanaanayo. xadiista nebiga sal alay wasalam marka lagu laabto, waxaa ka muuqanaysa dharka sawirada leh in isticmaalkoodu xaaraan yahay. sawiraduna ay yihiin sawirada noolaha, waxyaalaha nafleyda ah, bini aadamka iyo xayawaanaadka nool sawiradooda dharka ay ku yaallaan in aan la isticmaali karin. waxaa ka mid ah xadiista macnaha tilmaamaysa xadiidu caaisha radi allahu tacaala canhuma, waxay tiri rasuulka maalin maalmaha ka mida ii soo galay aniga oo qol yar oo hoose oo ka mida muxuu ahay guriga, ayaa waxaan ku asturay bay tiri daah yar, daah baan saaray bay tiri. daahu marka wuxuu leeyahay sawiro tamaathiil. riwaayadka qaarkood waxay caddeeyeen daahaas sawirada ku yaallay inay ahaayeen yacni faras oo garba leh, faras oo garba biyo uu ku duula leh sawirkiisa ayaa ku yaallay daahaas. nebigu markuu arkay sal alay wasalam hatakahu, wuu fuji xog ayib, watalawana wajhu, nebiga wejigiisuna waa midabaystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. caadatan markuu wax dhibsado nebigu sal alay wasalam wejigiisa laga garan jiray. markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam caaishoy, ashaddu nnaasi cadaaban cinda allahi yowma alqiyaama alladiina yudaahuuna bikhalqi illah. caaishay maalinta aakhira ilaahay agtiisa dadka ugu cadaab adag waa dadka ilaahay abuurkiisa shabahaya. riwaayo kale waxay leedahay maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa wixii aad sawirteen naf geliya waana loo cadaabi. marka nebigu sal alay wasalam daahii sawirku ku yaallay waa fujiyey waana ka cadhooday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. axaadiista macnaha kusoo arooraysa way axaadiis kala jirta oo masalan uu ka mid yahay isla xadiidaha xadiidka caaisha radi allahu tacaala canhuma, nebigu sal alay wasalam akhiiran wuxuu ku yidhi guri sawir ku jiro malaa'igtu ma soo gasho. waxay tiri caaisha markaa kadib daahii sawirka lahaa waan kala gooyey bay tiri oo waxaan u qaybiyey laba barkimood, laba barkimood baan ka dhigay bay tiri. tayib, culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin haddii sawirku uu yahay mid mumtahan ah, mumtahanku waa wa sawirka cagta la saaray la ihaanaystay een la karaamaynaynin oo masalan noocaasoo kale barkin lagu fadhiyo ama gogol lagu fadhiyo ama cagta la saaray wax saasoo kale ah bay soo reebayaanoo tanay ka qaadanayaan. almuhim, axaadiis dhowraa kusoo aroto kaasi ka mid yahay jumhuuru ahli lcilmina sidaasay qabaano inaysan bannaanayn maryaha iyo waxyaalaha sawiraha noolada leh, haddaynan bannaanayn samayntoodu ma bannaana sida xadiidka muuqata, isticmaalkooduna ma bannaano caaishu nabigu u diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. labadaasi hadday bannaanaan weeyaan ka ganacsigooduna ma bannaano, laana nabiga xadiidkiisu waxa weye sal alay wasalam ina allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu, ilaahay shay hadduu xarimo lacagtiisana waa xarimaa. marka lagama ganacsan karo. waxaan farqi lahayn cidda aad ka iibinayso ama gaalo ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, ya ama gaalo ka iibi ama muslimiin ka iibi, inaad dharka noocaasa ka ganacsato ma ay bannaana, wallahu aclam.